inta ugu jeedo waxa la leeyahay nugaal baa doorashada ku tahay caqabad jirkeeda anuu nugaal doorasho caqabad ka horta anu ma aan arag laakiin keligeyna ma ahano waxaan umaleynayaa dhalinyaro ururo badan dhalinyaro badan oo isku xiran ururada ku jiro baa jira jarkaan dar guddoomiyaha ururka mustaqbal xogayaha ka aho axmed shaahid wuxuu ii sheegay iyo guddoomiyaha ururka ka ah oo dhinac gobolka nugaal isaguna labaduba waxay ii sheegayeen in lalasoo xiray anga naftiga waa lasoo xiray way jiraan dad badan oo siyaasiyiin aho daraynaya nidaamkan mataqaana dimuqraadiyadda waxay kuleeyihin maxaa dimuqraadiyadd wax tarale wax layihahda baa jira anugu marka dee dhalinyarada wax tarale ama waan aaminsanin iyo wax kalean is leeyahay qabiil intaba anugu waxaan doonaynaa inaanu kartidayada iyo aqoontayada iyo waayo aragnimadayada iyo dadnimadayada aanu isku soo saarno ma garanaysa aanu dadka waxba kasbanno marka way jiraan dad xataa ilaa dhaqaalayaal ba xataa la sheegayay aniga dad aan magacooda hadir sheegayno dhaqaalana haysta gobolkana saameyn kulaho oo aan isoo wacayo howsha iyadaa liigu yirin iyo damiirka laadahay barnaamijkan nimanka reer karkaara baa wartay howshaan iyada waxba kama yoonihiin barnaamijka faraax ka qaad daxlood kadib la fariisiyey iyadoo guddigi doorashooyinkana oo meesha ka baxay caqabadaha ayaan laga baran karo runtii aad iyo aad ba u badnaayeen aniga waxyaala igu ka badnaa waxaa ka mid ahaa in dhalinyaro badan oo mataqaana inay yarayd waxa kan fahanka laga haysto iyo wacyigelinta markaa garanaysa jidhah dad badan intii basas lagu qaaday in mataqaanaa la daabuleynayay meelo badan oo ma garanaysaa la geynayay iyagoo aan wax ka garanayno beri ka maalinna ee caqabad ku noqonayso qofka waayo qofka waxaa la rabaa goobta ku sugan yahay haddeed tusaale ahaan garowo kuwa jooga wax laga qaaday garowo waxaa dhanaana iyo maxayto dhanaasha qarxis iyo baa lagu daabuleynaya ururada qaarkood ay dadkii qaadanayeen marka caqabad ba arrintaas wey caqabad kaloo jira waxa dadkii in duruuf looga faa'iidaysanayo kaararkii la gadanayay oo qof macnaha iska xilli abaar baa lagu jiray dhaqaale yari waxbaa iska jiray marka in dadkii lacag intii la siiyo ururada qaarkood sida ururka dowladda oo kale inuu ururada ugu tunweynaa dhinaca dhaqaalaha dadkii u lacaga siinayay mataqaana u lacagaha adeegsanayay marka kale caqabaduhu way iska fara badnaayeen maadaama waxkan wax marka ay nagu cusub ahayn muhiimaduna ahayd inay balmarakan mar unbahasha tano ay dhaqaaqdo ama ay hirgasho marka taasaa oran kara caqabada waahay okay doorashada ayl ma qabsoomi doontaa mise caqabadaha weli jiraa wallahi horta caqabada way jiraan laakiin caqabada xaggee ka jiraan weeye caqabada way jiraan oo caqabad aan ururka ka ahayn oo ma ujeeda jidhah ama caqabad aan dowladda ahayn oo ma garanaysa anu adeer doorashada caqabad ku ah oo jira adeer meeshii qabiil haysta ama cid haysata ama ma garanaysa ama bulsho haysata ama cid diidan intaba ma arag laakiin conflict ka dhex jira ururka ka ah oo iyagu ay sabab u yihiin oo guddoomiyihii ayl oo joogi jiray iyo guddoomiyihii ka-xigeenkiisii ayaa nin walba waagii doorashada ololuhu socday mid walba waxay u leeshayeen guddoomiyaha urur degmada isaga laga dhigi doono waa gartay marka isqaqabsi baa meeshii ka jira hadir waxaan sidii wararka hoose sheegayaan amaun intaa ka warhay inay kulihii deegaanka ay fadhiisanayaan oo arrintii uu madaxweynuhu juhdi geliyay oo arrintii xal mataqaanaa la geliyay haddeerna dowladdii iyo ururadii iyo guddigii doorashooyinka meesha ay tegayso marka caqabad aan mataqaanaa ahayn ururka ka ah oo meesha ka jiray ayla ma jirin cabdiraxmaan mideeyow shacabka puntland miyay u besel yihiin inay dhacdo doorasho qof iyo cod sidee kula tahay wallaahi dhagaysame horta shacabka puntland way u diyaarsan yihiin oo waxa kan waxa ay dan ugu jidha waxa weeye waa dadku marka deer waa soo daaleen oo nidaamkii qabaliga oo fursaduhu cariiriga dadku ka dhigeen oo ma garanaysaayo dadku aad bay waxay u danaynayaan inay nin walba oo dhalinyaro ah ama kulleenagu ka dhalinyaro ahaan dhalinyarada iyo reer puntland waxaan aada u danaynaynay inay nidaamkan oo dimuqraadiyadda ah uu hirgalo waxaanu gelinay waqti fara badan laakiin nidaamkii isagoo meel fiican uu noo marayo waxaan la kulannay niyajab aan inaban caadi ahayn niyajabkaasoo aanu kala kulannay dowladda iyo guddiga doorashooyinka labadaba guddigii doorashooyinka hadday iscasileen waxaa kan horta dhaawac weyn baa ku dhacay hadday iscasileen oo sababayeen sababay isku casileen meeshii shaqadii gaabsi iyo wax badan baa meeshii soo galay madaxweynihii oo baashii cirkaa marayso anaguna aan waqti iyo sidaa dhaqaale inta aan gelinay waanu diyaar u nahay inaanu mataqaanaa wax kan qayb ka noqonno ayuu xamar iska aaday baashii meesha wax ka luntay kalsoonidii marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka iyo kalsoonidii bal inay kalsoonidii dib u soo celiyaan kalsoonidii dadkii ay kasbadaano
garanaysa ay xam badan ba iska jiraan waxa la dhimay madaxweynaha nidaamkii adduun inuu hirgeliyo raba muddo kororso inuu sameeyo raba adeeg u jeeda digreetooyinka soo badanayo raadir waxaan la yaabaa madaxweynaha digreetooyin ma sameeyay dhanka ciidamada ah dimuqraadiyadna waa sameeyay wiilii waxaan hirgelinay marka baqdin weyn ba garanaysa ay u jira madaxweynuhu wax laga raago wax kan hadii ay dhab ka tahay hirgelinteeda oo inuu san isku xirin inuu isagu guuleysto baashaan oo mataqaan cidii guuleysan lahayd ba macnaha dadka rodana ka kalsooni mataqaan u muujiyo guddiga doorashooyinka waxa rabaa inay dhaxdhaxaadno muujiyaan marka su'aasha ah imka u soo laabto su'aashaada ah dadkan reer Puntland aad bay waxu daneynayaan nidaamka dimuqraadiyadda waana u diyaarsan yihiin waana u jeeday saddexdii degmo qaabka way qayb qaataan iyo bisheelkooda iyo dadnii naag isqaba ama gabar iyo wiil isqaba u jeeday inay garanaysa labo xilliba aan oo kusoo baxayo ama guri kasoo wada toosay yaa dhacday marka dadku aad bay waxay u diyaarsan yihiin nidaamkan dimuqraadiyadda Cabdiraxmaan oo hadalkaaga hadaan u soo noqdo maxamed Axweyne Dani weli kama aynan maqal wax la yiraahdo muddo kororsi mana ka hayno xukuumadda hadda jirta laakiin su'aasha taagan baa waxay tahay xukuumaddan waxaa ka dhiman waqtigeeda sanad iyo saddex bilood sidaan ka warheynaba sanad saddexdaas bilood suuragal ma tahay macnaha inay ku qabtaan doorasho qof fiicod oo dhammaan Puntland oo dhan wallaahi aniga dee kolay anuu ka Cabdiraxmaan ahaan ama ka aragti ahaan ma qabo in sanad iyo saddex bilood doorasho qof fiicod lagu hirgelin karo hadda waa la socotaayo waqti abaar baa lagu jiraa waagi dhaweyto xayalaha in la qabsaday ama caqabada in la qabsado wax ka mid ahaa dadka reer guuraaga ah oo ma garanaysa ayagu hadda meel intay isdiiwaan geliyeen meel kale u guurguuray codad badan bay loos karayeen hadda naftirkeedu ilaa uu roobda oo ma garanaysa caqabada way taagnaanaysaa hadduuse ilaahay abaarta ay naga saarin waxaan rajaynayaa ilaahay in kishinaan abaarta ka bixi doono marka caqabadan ah su'aasha soo maahay maxayd macnaha suuragal ma tahay in xukuumaddan ka dhiman sanad iyo saddex bilood ma hirgelin karo laguma hirgelin karo laakiin waxaan qabaa anigu xoogaa ilaahay dowladaha hoose xataa dhaqaajinteeda fursad bay noo tahay cajiiba waxa kanu maanta hadday hirgeli weydana madaxweyne dambe oo hirgelin kara ama madaxweyne dambe oo isku dayaya kalsoonidaasi ku dhamaatay waa maxsantahay maadaama aad tahay gudoomiyaha ururka midaya gobolka Nugaal Nugaal wax ka weydiiya marka Nugaal dad baa waxay ka soo horjeedeen inay qabsoonto doorasho qof fiican maadaama ay ku xisaabtamayaan wax la yiraahdo tare oo ay leeyihiin kolkan waa kolka iyaga ma jiraa dad kula soo xiriiray ama saacabado aad la kulantay shaqsiyan adiga lagu leeyahay macnaha abaabulkan iyo howlahan ururada jooji macnaha waxaas ma jirayaan ama ma soconayso wallaahi hagaas horta waa runo waayadatan TV-yada iyo maaragtay hadallada xanafta loo hoo maaragtay dadkan baraha bulshada iyo fadhi ku diriyada iyo horta waa ujeeda wax leh Nugaal baa doorasho wax ku tahay caqabad jirkeeda anu Nugaal doorasho caqabad ka horta anu ma aan arag laakiin keligeena ma ahano waxaan umaraynayaa dhalinyaro ururo badan dhalinyaro badan oo isku xiran ururada ku jira baa jira jirkan dal gudoomiyaha ururka mustaqbal xogayaha ka ah Axmed Shaahid wuxuu ii sheegay iyo gudoomiyaha ururka ka ah oo dhinac gobolka Nugaal isaguna labaduba waxay ii sheegay in lala soo xiray ana naftiga waa la soo xiray way jiraan dad badan oo siyaasiyiin ah oo dareenaya nidaamkan mataqaana dimuqraadiyadda waxay ku leeyihiin maxaa dimuqraadiyadda wax tara leh waxa layihahdaa waa jira anagu marka dee dhalinyarada wax tara leh maba aan aaminsanin iyo wax kalean isleeyahay qabiil intaba anagu waxaan doonaynaa inaan kartidayada iyo aqoontayada iyo waayo aragnimadayda iyo dadnimadayda aanu isku soo saarno ma garanaysaa aanu dadka waxba kasbanno way jiraan dad xataa ilaahay dhaqaalayaal baxtaa la sheegay aniga dad aan magacooda hadir sheegayno dhaqaalana haysta gobolkana saameyn ku laho oo aan isoo wacayo hawsha iyadaa liigu yirinayo damiirka laadahay barnaamijka nimanka reer karkaara baa wata hawshan iyada waxba kama yoonihiin barnaamijka farax ka qaad marka dee maxaa waxa farax ka qaaday wax gacanta ugu jiro inta baasha baasha iyo si rabaaniya ba farax ka qaaday iska istaagtay iska dhintay marka way jiraa arintaas dhalinyarada kana wareysan ka dhaayaga naftirkooda waa weydiin kana waxa tahay in dhalinyaro ah waxa tahay gudoomiyaha ururka midaya waxa tahay in mustaqbalkiisu jecel inuu siyaasi noqdo maxaa tala soo jeedinaysaa shaal wada tala shacabka Puntland soo jeedinaysaa wallahi horta anuu talo waxa u soo jeedinayaa shacabka
dadku wadnaha ayay farta ku hayaan waxa la yahay guddi uu dani maamulan karo ama ururka ka ay maamulan karaan ba meeshii jooga wax ka noo taariikh qormaysa anigu raad intaan ka aqaano dad dhalinyaro aqoon waxo dadkan dalkana muhiim wax ba guddiga ku jira guddiga waxa uu soo jeedin lahaa inay arinatan xoog saaraan waqtina ay galiyaan daacadna ay ka noqdaan dhaxdhaxnimana ay muujiyaan oo ururadaas iyo dawladaba ay u sinnaadaan tirada gudigudu waa aaminsanahay inay arintaa sameyn doonaan iyagoo soo jeedinaya arin wuxuu soo jeedinayaa madaxweyne Shiicab Cabdullaahi Tani madaxweyne bahasho iyadoo hawada noo marayso cirka ay noo marayso aan waliba anagu aadan dhaqaalena ugu siin jirino ururada iyagu ay waxooda isku qabeen waayo urur ay dowladdu kabto ama wax siiso intaba maysan jirin ururada iyaga dhaqaalahooda isku qabay iyaga xafiisyadooda iyo kirooyinkooda waxooda iska bixinayay ayaa bahashii hal mar damisayo xildhibaanadii waxaa ka dhigtay dibad joog lasoo doortay saddexda degmo iyadoo wax caqabada aysan jirin xamar bay bahashii iskaga guudhayo dowladdii ooyadii xamar aaday meesha waxaa ka baxday kalsoonidii waxaa lagaga baahan yahay mudan madaxweyne adigana inaad kalsooni samaysid ururadii kalsooni gelisid ururadii naftarkoodii anagu waa niyo jabnayo waxaanmaadaama ninkii dalka ugu sarreeyey bahashiiyo wixii waqtiga la geliyay oo macno la yeelan wada iska dhaqaaqay maalin la cado cidna tala siino xataa waxaan marka madaxweynaha ka codsan lahaa inuu kalsoonida dib u soo celiyo oo taladana u ballaariyo oo talada ururka kaaba ay ku eg tahay ururada kalena uu tala siiyo madaxweynuhu si horumar loo wada gaaro waxaan shacabka Puntland u soo jeedin lahaa nidaamkan innaga maadaama lagu magacaabo hooyadii federaalka soomaali iyo maamulgoleyda kale aynu hormood u nahay inaynu qayb ka noqono nidaamkan qaabkii ugu hirgeli lahaa inuu aan cidna ka gelin bahalkii inaynu haddii ay wixii adeer dib u soo laabtaan oo madaxweynuhu rajooyinka kalsoonida waxa uu iska dhiso inay dadku isdiiwaan geliyaan guddiga doorashooyinku waa inay sameeyaan wacyigelin aad iyo aad u fara badan oo ay u dhowato wacyigelintu aad ba hooseysa dadkuna waa inay isdiiwaan geliyaan codkooduna ku xilbaxaan dadku waxa uu soo jeedinayaa barnaamijkan inay qayb weyn ka noqdaan dhinacan kale dadka nugaal maadaama ugu tiri gobolka nugaal iyo aada saarday mas-uuliyaddiisa gobolka nugaal dad badan oo akhyaar ah oo sharaf leh oo sumcad leh u malaynaya maanta siyaasi gobolka nugaal jooga oo carqalad ku ah nidaamka dimuqraadiyadda inuu jiro laakiin qof mukhalas iska aho iska dadkaas dowladaha ay wax ka dhistay ma garanaysaayo barnaamijyadii hore oo odameed oday dhaqameedeedii waxaas iska aaminsan ayaa wadnaha farta ku hayo waxa kan haddii laga goro wuxuu aaminsanyahay inuusan noolaaninba oo mustaqbalkiisii iyo noloshiisii ayuu geliyey marka aad iyo aad baa umaasan.